Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliland Professor Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay digreetadii uu maalintii shalay muddo 22 sano kadib uu kaga hor saaray wasaaradda cadaaladda Soomaaliland qaybta garsoorka oo uu hoos keenay Maxkamadda Sare ee Soomaaliland. Anigoo ku hadlaya afkii dhammaan bahda garsoorka, afka maxkamadda wadanka oo dhan iyo afka gudiga cadaaladda. Inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii taariikhiga ahaa ee uu dikreetadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha maxay ahayday in garsoorka oo muddo dheer kala qaarnaa oo kala qaybsanaa in la israaciyey oo waxa weeyaan bajetka maxkamadaha hoose ee waddanka mushaharooyinkooda, kharashaadkooda, dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose dhan ku baxo dhan laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal court-ka wax loo yaqaano ee waddanka oo dhan iyo wixii ka hooseeya maxkamadaha gobollada, maxkamadaha degmooyinka waxaa muddo dheer si ku meel gaar ah gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda. Waxa kale oo ay iyagana si ku meel gaar ah ugu hayeen shaqaala hoosaadka registeriga maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyayaasha, gaarsiiyayaasha, adeegayaasha kale ee shaqaalaha. Marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arrimood oo runtii garsoorka ka tirsan, waaxda garsoorkana ka tirsan, inay garsoorku maamulanay ahayd laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay. Aragtidan marka laga duulayana, sidaynu inagu ognahay, Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal xora oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan oo ay rukun u tahay saddexda hay-adood ee qaranka ama waaxood ee qaranku inay kala madax bannaanadaan iyagoo iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax bannaanaato. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay sameynayaan guddi ka howlgasha sida ay u gaadhi lahayn miisaaniyadda kala duwan ee loogu talagalay maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka dalka ay ula socon lahaayeen. In hab transparenta aan u dejin doono maamulka iyo bajetka, oo bajetka la daadejiyo, oo bajetkaasi uu degmooyinka gaadho, oo sanad walba la yidhaahdo maxay baahidu tahay gobolka noocaasi, degmada noocaasi baahidaas ka jirta, iyagu markaa bajetkooda maamulaan oo laga geliyo mushaharooyinkooda, operational costkooda, kharashaadkooda wuxuu dhan la daadejiyo, guddiyo ku ilaaliya ma gaadhay bajetku cidii loogu talagalay. Baadha sidaan imika u leenay guddiga kormeerka, dabagalka iyo baadhida, guddi kale oo dhaqaalaha iyaduna baadha, oo tuulo wal oo garsoorku joogaba inay gaadho hubisa. Taana waanu dhisaynaa nidaamka chainka baanu dhisi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.